Kusudo Baghdad Online Academy. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودوادا بغداد أونلاين أكاديمي. ما أنت وحن جعلنا هنا إذن لو ذاقنا موضوع آدم مهم قف والبؤ بنا آدم أهنا نورشي سي سامين وين كله qof walba anaga naga mid ah maalin ayuu adduunkani ku soo biiray maalin uu ka tagayaa inta labadaas maalmood u dhaxeysana waxaa soo maraya maalmo kala duwan qofka bini'aadamka ah wuxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale ama xayawaanaadka inuu fikirayo inuu xur yahay wuxuu doonna samaynaya iraadada iyo doonitaankana ilaahay asaga gacanta u geliyay dalika waxaan rabnaa maanta inaan isla fiirino annagu mas-uuliyadda aanu xambaarsanahay intay la'eg tahay annaga miyaa iskale go'aanka in aanu wanaag samayno iyo inaan xumaan samayno inaanu faqiir ahaano inaan hodan noqono inaan jaahil ahaano inaan aqoonyahan noqono inaanu bulshada wax wanaagsan kusoo kordhino inaan waxun kusoo kordhino go'aankeeda yaa iskale xaqiiqda saxda waxay noqonaysaa go'aankaasi qofka shaqsiga ah ayaa iskale إلهي سبحانه وتعالى آية قرآن وحكول يهي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إلهي ما بدلو قوم وحا أي كسو غنيهين إلا أي إيجا كبدلان وحا نفتو ذي كسو غن يعني إلا إيجا أي حالات دو ذي كبدلان إلهي قوم كسو وحبا كبدلي ماي هدين نمعائي عافمات إبرواقي رهرين كجران sidoodii ugu jirayaan ilaa iyaga ay wax ka bedelaan haday cabsay iyo walwal iyo walbahaar ay ku nool yihiin sidaas ayay ku noolaanayaan ilaa iyaga ay wax ka bedelaan marka bani aadanka furiyaashi go'aankoodii baa loo dhiibay go'aankoodii waa iyaga waxay iyaga sameeyaan oo iyaga ay go'aansadaan sidaa darteed waxa la yiraahdaa nolosheenu waa go'aanadeena marka walaalkayga qaaliga walaashayda qaaliga ahay dib aan u fiirina nafteena annaga halkee baanu joognaa halkee baanu jecelnahay inaanu gaarno sidee baanu ku gaari karnaa qof walbo bini'aadana su-aashaas inuu isweydiiyo waa muhiim mustaqbalkiisa inuu ka fikiro waa muhiim maanta halka aad joogto ma adigaa isdhigay mase dan baa ku dhigtay jawaabta saxda ah halka adiga aad joogto adiga ayaa isdhigay halkaasna adiga unbaa iska dhaqaajin kara oo meel kaloo ka duwan isgeyn karo qofkii shalay markuu ardayga ahaa dhihi jiray haddaan mar aan dhammayn lahaa waxbarashada waan shaqaysan lahaa oo intuu waxbarashada dhammeeyey weli aanan shaqaynina iska fadhiya dad kale eedaya ama duruufta eedaya ama waddanka iyo waxa ka jira u saarinaya dhibaatadoo leh waxaan ka shaqaysan weynay wasaado iyo dad kale oo ku wada in la hela mooyeena keligaa lama socon kara iyo cudurdaar mar walba aan raadinayno iyo cabasho joogto ah inaan mar walba ku jirno runtii waa wax nasiib darro ah inaan ogaanan ay muhiim tahay inaan go-aankaas annaga qaadanay annaga kelihna aan wax ka bedeli karno yacni ilaahay go-aankaada adigu kuu dhiibay bedbedelkiisana adigu kuu daayay inaad gurigii aad ku soo barbaartay qarashka faraha badan lagugu soo geliyey waqtiga badan lagu geliyey waxbarashada aad dhamaysay kadib inaad gurigaasi ka dhaqaaqdo ood horay u socoto ood reerkaasi horumar kusoo kordhiso oo tallaabo horay u qaado waa adiga go-aankaaga inaad reerkii kusoo noqoto oo aad gurigii soo seexato ood gurigii dadkii canjeerada la cuntid taasna waa adiga go-aankaaga sidaa darteed qof walbo naga mid ah inuu noloshiisi ka fikiro mustaqbalkiisa ka fikiro aada uu dadka kala saaraya ama uu bulshada kale u saarinaya ama maaha xilliga aan joogno uu u saarinaya oo zamankan hadda la nool yahay ayaa sidaanba ah qaaraddan afrikaan joogna ayaaba sidaas ah soomaaliya iyo xaalkeedaba sidaan ah inuu qofka ka guuro oo uu fikiro oo dhinacyadiisi uu milicsado waxaad arki doontaa markaad dhinacyada fiiriso wiil adiga kula mid ah oo tallaabooyin horay u qaaday gabar adiga kula mid ah oo tallaabooyin horay u qaaday waayo waxaad in badan waaqac markaad fiirisaan arkaysaan
ويل ماستر واتو ماستر دكري واتو أو شقلاان لفديه وحضرك إساسي وكلا ويل أو دكسي سر دكتا شقيستنا حدنا أو دكسي سر جيب كيس كوب حناية لا بد أسقف جوانك وذيك قاتن مدول بوح وأسق جوان صدي أيو كنق مي سيدا درتاد نولش هذا وجوامد هذا نولش هذا جوامد هذا ما دام أيت هاي جوامد أتقاضنا يسكفيرسو إن أضحك بديشين أسكودي وحن ربنا هدول إلى هاي إدمو إن أنا إذا لو ذاقنا شن شيء أو قفك جوامديس وحك بدلك كره أو أساس أقع إنه قفك جوانكيس وحك بدله هدول شن تاس الشيء بدله جوامديس أوتوماتيكي الوس بدله يعني هدول شن تاس بدله وياه قف كاسي وحق أذك إنه يسبدل سمايو هدي أتاي دلني يرى إسله ما دام الشغل عن أي جرتو مرت كشغيس أذن هينين إسكون مشغول سبورت تجا بنون عيار مرت عيار يسو مرت داون يسو مرت فلنقين يسو مرت وبسايد إذا تاريخ عياري هندا كفيرين يسو ساعدها أقول دم بينات كسه حتو هدي أدن وأركتي دنكو معها هدي aad dan u aragtay inaad tirahdo shaqo la'aana jirto magaalada shaqo kama jirto meel walba shaqo u raasid waa ka soo waayay dad dad wataan un baa shaqeysan kara hadii aad leedahay oo fadhidana go'aankaasi inaad wax ka bedesho waa adiga wax kugu xiran hadii aad maalin islahayd wallahi dugsiga sarwaan dhameeyay inaan jaamacad bilaabo waa laga marmaan laakiin aad duruufta eedaysay oo mashaakisha dhinacyo kale aad u saaminaysay cabashada joogtada aad waday go'aankaasi inaad wax ka bedesho waa adiga wax ka go'a ina ganacsada noqoto oo aad hal abuur sameeyso oo aad naftada iyo dadkaaga aad ku filnaato mustaqbalkaaga aad horumariso ganacsada weyn inaad noqoto fikirkeeda haduu kugu jiray laakiin aad islahayd lacagantay laga helaya maba lahayo meel loo aado malahan cid ku seenaysa malahan taasina waa adiga ee go'aankaaga adiga wax ka bedeli kara go'aamadaas oo dhan si aad u bedesho shantan shay ayaan kugula dardaarmay inaad wax ka bedesho kow qofka bin aadanka ah sidaan hore u soo sheegnay xayawaanaadka kale wuxuu kaga bedelan yahay tafkiir inuu fikiro oo uu isweydiiyo su'aalo fara badan su'aalahaas isweydiinayaan oo tahliiliyo analyze gareeyo dhiraan dhiriyo kadibna ay wax ugu soo baxaan qanaacada adiga maskaxdaada ku jirto oo isku qancisay inaysan shaqo jirin waddankan shaqo la'aan ay ka jirto dad khaas oho dadkooda ay shaqaaleysiistaan oo kaliya inay shaqeeyaan aad isku qancisay qancinta aad isqancisay inaan la shaqeysan karin ganacsi la abuuri karin ilaa hanti badan laga helo qancintaas aad naftaada ku qancisay marka hore waa inaad ka saartaa ka remove garaysaa oo aad isku qancisaa inay jiraan wadooyin fara badan oo kuu suurtagelin kara inaad waxyaabahaas oo dhan samayso qofku wuxuu ku qanacsan yahay buu ku socdaa haddii qanaacadaasi adiga kugu jirta aadan iska bedelin weligaa meeshan baa taagnaanaysaa qanaacadaas kow inaad bedesho waa lagama maarmaan qanaacadaas markaad bedesho oo aad go'aankaasi qaadato waxaa muhiim ah inaad bedesho sidoo kale al-ihtimaamaat waxyaabaha aad danaynayso yacni waxaad leedahay inaan ganacsada noqdaan rabaa haddaad maalin walba meel fadhidoo tiraahdid inaan ganacsada noqdaan rabaa oo aad asxaabtaada ugu sheekaysa inaan mustaqbalka ganacsada aan noqdaan rabaa ay sanad ku soo marto laba sano saddex sano shan sano kadibna noloshaada maad ku dhammaysanaysaa si aad u noqoto waxa aad doonayso marka hore waa inaad waxaas danaysaa si gaar u danaysaa ood raadisaa macluumaadkoodi raadisaa aada akhrisaa ganacsiga wax ku saabsan oo aad qaadataa tusaale ahaan koorsooyin ganacsiga ku saabsan oo aad isku daydaa inaad samayso ganacsiga iyo xisaabaadkiisa iyo sida loo sameeyo aad wax ka fahanto sidoo kale mashruuc sida loo bilaabo mashruuc yar loo bilaabo mashruuc weyn loo bilaabo inaad afkaar talooyin ka haysato horta inaad maskaxdaada ay ku mashquusho waxa adiga aad danaynayso ganacsiga tusaale ahaan usoo qaadanay waxbarashadiya ka mid a inaad trainer noqotaa ka mid a inaad muxuu ahaayey aqoonyahan weyn oo soomaaliya la yaqaanaad noqotaa ka mid a wariyacaan inaad noqoto inaad rabtaa ka mid a cameraman aada loo yaqaano oo loo bogay shaqadiisa inaad noqoto ka mid a waxay doontaba ahaato wax un adiga target ka dhigo diiradda saar waxaasi maskaxdaada ha ku mashquusho waxyaabahan kaloo dhan aad ku mashquulaysa iska dhaaf sababtoo ah waxyaabahan tusaale ah usoo qaatay kama dhigno inaysan sax ahayn ciyaaraha waa wax loo baahan yahay mar walbana jiro dada muxuu horumar badan ka sameeya bulsho fara badan kusoo jiita lacag badan ka sameeya laakiin haddii aadan heerka ku gaaraynin waqtigaaga inaad iskaga lumiso ayaan ka wadaa inaysan ahayn wax adiga ku qalma munaasaban aanan ku ahayn
labadaas qodob markaan ka soo gudubno, inaad maskaxdaada wax ka bedesho aragtidaada, inaad waxyaabaha danaynaysa wax ka bedeshid oo waxyaabaha adiga aad rabtid aad xoogga saartid aad iskugu geysid maskaxdaada. Midda saddexaad oo muhiimka ah, skills inaad yeelato maskaxdaada, xirfado oo waxyaabahaas aad ku gaarayso. Yacni waxaad rabtaa inaad noqoto tusaale ahaan ganacsade, ganacsadaha xirfadihii loogu baahnaa inaad diyaarsato. Haddii aad rabta ganacsade weyn oo caalamka o dhan isaga gudba inaad noqoto, luqadihii inaad taqaano, bulshooyinka kale dhaqamadooda inaad wax ka fahanto, muxuu ahay ganacsigaada sida loo ballaariyo, ummadaha kale sida loola macaamilo, inay wax badan kaaga muuqdaan. Siyaasi markaad noqoto, siyaasadda iyo wadooyinkeeda iyo wax badan, inaad xirfadaha qofka siyaasiga u baahan yahay, inuu qof karti badan yahay, inuu aftahan yahay, inuu dadka qancin karo, waxyaabahaas oo dhan inaad isku daydid, inaad iska dhisid marka hore, capacity building aad samaysid. qodobka kale oo muhiimka ah ee isagana qof walba oo doonaya inuu isbeddel sameeyo, inuu noloshiisa ku dara muhiimka ay tahay, waxa weeyaan inaad xiriiradaada hagaajiso. Dadka aad xiriirada la leedahay, calaaqaadka aad la leedahay, waa inay noqdaan dadka ku mashquulsan waxaad adiga danaynayso. tusaale ahaan, ganacsi baad rabtaa, waa inuu qofkaasi adiga aad saaxiibka la noqonayso inta badan aad isla joogtaan uu yahay qof ganacsiga danaynay. waxaa tahay inaad noqoto wariye caana si aad u noqoto qof wariye caana ah oo la yaqaano, inaad asagii mar walba la socotid, xiriir la samaysatid, talooyinkiisa aad dhegaysatid, mar walba aad fursad u aragtid. laakiin haddii aad rabto inaad noqotid tusaale ahaan sida hadda aan sheegnay, qof caan ku ah ganacsiga ama wariye caan ah ama aqoonyahan professor caana inuu noqdo rabo, haddana subaxii markuu soo kaco ciyaar ku mashquulsan, markuu duhuradii gaaro ciyaar daawanaya, habeenkii asxaabtiisa ciyaar la falanqaynaya, markuu subaxii soo kaca waxa ugu horreeya ku fikiraya ciyaar tahay. yacni isma keenayso xiriirka aad leedahay. waqti yar oo ka mid a waqtigaada inaad ciyaarada ku daawato, asxaabtaada aad la sheekaysato, ulama jeedo inay tahay wax qalad ah, laakiin waxaan ula jeedaa waxaad waqtigaada ugu badan aad siinayso waa inuu noqdaa waxa adiga aad danaynaysa mustaqbalka inaad noqotid. qodobka ugu dambeeya ee shanaad oo runtii aadka u muhiimka ah waxa weeyaan, si aad u noqoto waxaad doonayso waa inaad raadisaa cidda kuu noqon karto qof aad ku dayata. role model yaa kuu ah, yaad ku dayanaysaa oo barnaamijkan caan ku ah. yacni qofka mathalan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qur-aankan xifdinayaa, tajwiidkan ku xifdinayaa, qof oo qur-aanka xaafid oo lagu yaqaano inaad noqdaan rabaa soomaaliya gudaheeda ama caalamka o dhan, maskaxdaada waa inay soo qabataa astaamo la yaqaano caan ku ah barnaamijkaas. yacni markii la yidhahdo sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi, yaa waxaa kuu soo baxaya qof caan ku ah qiraa'aadka. markii aad doonayso inaad qof ganacsada caan ah ama ma ahee isbeddel ka sameeyey soomaaliya ama horumar ka sameeyey soomaalida aad u taqaano, yacni markaasna sheekh axmed nuur cali jimcaale oo kale tusaale ahaan inuu maskaxdaada kusoo dhaca. yacni inuu jiro qof adiga aad u aragto qof aad ku dayanayso oo tallaabooyinku qaadayo, barnaamijyada uu jeedinayo, sharaxaadyada uu bixinayo, markuu ka sheekeynaya tajaarubtii uu soo maray, noloshiisii, waxyaabihii uu la soo kulmay, xaaladihii adkaay uu soo maray, xaaladihii uu ku guulaystay, dadka si ula macaamilo, wax badan ayaa sidoo kale ku baxay. shantaasi shay aan sheegnay runtii waxaan lilamaana kasoo guuriyey doctor Tariq Suweydaan oo nin aad caan u ah oo kuweytiyaan carab ah oo aad wax ugu qora arrimaha bini-aadanka, horumarintiisa iyo maamulka iyo maaraynta, ayaa qodobadaasi si gaar ah runtii soo uxusay aan arkay inaan anigana ka faa'iidaysto, asxaabtayda, dadka idaawanayo guud ahaan inaan iyagana ugu faa'iideeyo. waxaa laga yaabaa inaan ereygaasi koobana aniga aan idhi ummado badan Ilaahay uu ku anfaco mustaqbalka, intii ka faa'iidaysatay in kaloo badan ay sii gaarsiiyaan oo ka faa'iideen. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay idin noqon doonto wax aad ku kordhisaan macluumaadkiini ama ma ahee xog aad horay u hayseen oon idin xasuusinay, oo iyadana sidoo kale xusuusintaas aad wax badan kaga faa'iidi doontaan inay noqoto ayaan rajaynaynaa. nolosheenna inaan wax ka bedelno waa go-aankeenna annaga aan leenahay. sidaa darteed waxay u baahan tahay inaan leenahay hadaf inaan gaarno aan rabno, kadibna hadafkaasi aan diiradda saarno, kadibna dadka aan hadafkaasi aan ku gaari karno aan la saaxiibno, kadibna ay jiraan dad aan u aragno inay yihiin kuwa ku dayasho mudan, aan ugu dayanayna hadafkaas inaan gaarno aan rabno. qof walbo bini aadana Ilaahay wuxuu siiyey dadko dhan wax isku mid ah, qof maskaxdiisa ay maskaxda kale ka duwan tahay ma jiro, qof oo xubnihiisa xubno kale ay ka duwan yihiin ma jiro, laakiin qof walba qofka kale wuxuu dheer yahay, dadaal ayuu dheer yahay, degdeg inuu hawsha u galo, hal abuurnimo,
inuu dulqaad badan sameeyo, inuu isbiimeeyo oo riskigi uu qaato, intaas ayaa lagu kala tagaa. wax walba oo maskaxdaada ka guuxay ood isleedahay waxbay kugu tari doonaan mustaqbalka, ood isleedahay ummadaadad wax kusoo kordhin kartaa. waayo qofka bani'aadamka waxaa laga rabaa inuusan maanta oo kaliya ka fikirin, inuu berri ka fikiro, inuu 10 sano kadib ka fikiro, inuu 100 sano kadib ka fikiro, inuu 500 sano kadib ka fikiro, inuu noolaado. waayo qofka cilmi iyo aqoon iyo ka tegay sadaqo jaariye ah bani'aadamkan wax kusoo kordhiyey, asagoo dhintay xataa wuxuu la mid yahay sidii asagoo nool oo kale, maadaama laga faa'iidaysanayo wixii uu ka tegay oo dhaxal fara badan uu ka tegay xilliga nabiga iyo asxaabta iyo taabiciinta iyo dadkaas. markaan anaga ilaa hadda aan xusayno, ilaa hadda aan u mahad celinayno, ilaa hadda dembigooda la dhaafa aan leenahay, waa dareemi kartaa adduunyadu waxay kusoo kordhiyeen. qofka hadduusan xataa asaga uusan maalintaas islahayn waa gaari doontaa, laakiin niyad samidiisi inuu ku gaara ayaa aada u muhiima. sidoo kale waxaa aada muhiima inaan xoogga saarno inaan wax qaadano, inaanan xoogga saarine inaan wax bixinno, inaan xoogga saarno inaan cilmi bixinno, inaan waqti bixinno, inaan fikir bixinno, inaan dhaqaalo bixinno. waxbixin marka la sheego dhaqaalo kaliya ma ahan, inaan waxbixinta diyaar u noqono mustaqbalka. inta aad wax bixinayso sidoo kalena waad qaadanaysaa, marka inaad bixinta xoogga saarto ayaa muhiimaddu ay tahay. qof walba naga naga mid ah waxaan rajaynayaa inuu ahdaaf waaweyn samaysto, mustaqbalka wax badan uu qabto, uu niyaysto, kadibna qaabka uu dhaqaaqi lahaa iyo qorshuhu ku dhaqaaqi lahaa uu samaysto. waad ogtihiin waxaa la sameeyaa qorshe nololeed oo qofka bini'aadamka uu samaysanayo. anaga akaademiyadeena inta badan way samaysaa inay koorsooyin noocaas oo kale qofka suu u samaysan lahaa qorshe nololeed ay talooyin ka siiso. marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala qof walba oo naganaga mid a oo dareemaya inuu meel un isbeddel inuu ka sameeyo u baahan yahay, inuu shantaasi qodob ka faa'iidaysto, noloshiisana isbeddel ku sameeyo. ilaahay subxaanahu watacaala anaga aqbalo waxa aan sheegaynana annaga iyo ummadda kale oon u sheegaynaba allah ku anfaco. wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.